muuqaalkan markaan daawaday boqolaal jeer ayaan ku ceshday sidaan uga helay awgeed. Waxay ka tarjumaysaa nolosheena, deegaankeena, iyo qaabkan u dhaqanno markay xaaladan oo kale inala soo gudoonaato. Muuqaalkan bilaabo aynu wada daawanno micnaha iyo nuxurka ku wada jirana aynu halkan ku falanqayno. Nin ayaa wuxuu marayaa meel biyo markaas roob oo kale ama meel biyo kasoo fatahayn markaa biyo yaalaan. Markaa cagihiibuu feytay uu iska dhex qaaday markaa biyihii isagoo markaa markii uu ka dhammaadayna wuxuu sii daystay cagihiisii saasaana ku tagay. Way kala dhammaadeen biyihii. Nin kale ayaa isaguna meesha soo maray sidii kii hore oo kale, ayaa isaguna xitaa mawa faydane isagu sidiisa ku dhex qaada oo markaa biyihiina dhinaca kale ay u imaan. Ku yar ayaa soo istaagay oo ciyaar iskuul ah, markaan qiyaas ahaan da'diisa eegayna waa 13 jir iyo 12 jir. Runtii iskuul ayuu ku socday ama uu ka yimid. Wuxuu arkay markaa biyahaas oo meesha yaalla, wuxuu markaa ka fikirayaa qaabkii uu u mari lahaa, bal go'aanka uu qaato ayaynu eegaynaa. Wuu cararay, markaas dhagax ayuu soo qaatay, mid labaad ayuu soo qaatay, mid saddexaad ayuu soo qaatay, mid afaraad ayuu soo qaatay. Markaa gacmuhu feytay wuxuu bilaabay markaa inuu ku socdo. Ya Allah, wuxuu sameeyey dhagaxaantii soo qaaday wuxuu markaas saaray meelihii biyuhu markaa yaalay, isagoo markaa xabad biyo aanay gaarin, in yaroo biyo xitaa aanay lugihiisa gaarin ayuu dhagaxaantii ku joogsaday, sidiimoona ku dhaafay. Sidoo kale wuxuu sameeyey raad uu uga tegay dadkii asaga ka dambeeyey haddii uu qof culus oo asaga la mid ah meesha soo mari lahaa, sida hooyo umul ah, ilmo caruur oo asaga la mid ah, sidoo kale oday markaa da' ah ama aabba ah. Dhammaantood si fudud ayay hadhowta ku marin karaan. Waxaanu ka tegay wax tusaale mudan. Noloshu way fududdahay, laakiin waxaa la doonayaa dhaqankan inaynu bulshadeena ku dhaqanno si aynu markaas horumar u gaarno bulshada dhammaan Soomaaliyeed. Barnaamijkeena baraarugintiin ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.